waxaan farxadno ah inaan saaka soo dhaweyno wasiirkeena cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda saaxiibkay maxamed cabdirasaaq maxamuud abubakar. Marka sharaf bay noo tahay inaan wasiirka soo dhaweyno. Waxaa farxad weyn iyo sharaf bay ah in ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble uu ii magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka soomaaliya. Magacaabistaas oo uu madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajona soo dhaweeyey iigu hambalyeeyey ina rajeeyey inaan si fiican u gudan doono xilkaas muhimka ah. Waxaa jira waxyaalo muhiim ah oo muqadas ah u baahan in mar walbaba ay u socdaan howlaha dowladda maalmeedka sida amniga. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxay la mid tahay taas oo kale. Laakiin waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursadan inaan aad ugu mahadceliyo wasiir axmed ciise cawood oo tan iyo maalintii la magacaabay ilaa hadda aan xiriir joogto ah lahayn si fiicanna ii soo dhaweeyey.